ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qarxii ismidaaminta ee maanta ka dhacay X warshadii hore ee nacnaca haatana xira ay ku tababartaan ciidanka militariga Soomaaliya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa cusbitaalka madiina dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxyeelo soo gaartay mid mid u dul istaagay iyadoona uu warbixin ka dhageystay dhaqaatiirta dabiibaysa xaaladooda caafimaad isagoona xaqiijiyay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixin doonto dadaal kasta oo ay caafimaad ku heli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Xasan Xuseen Xaaji oo ku heliyay kormeerka ra'iisul wasaare Roble ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u dhaawacmeen difaaca dalkooda. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ra'iisul wasaaraha wuxuu booqasho ku tagay isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo la keenay dhalinyaro maanta argagaxisada dhibaato u geystay ayagoo qoranayo oo diyaar u ah in loo qoro ciidamada xoogga dalka. Dhalinyaradaas hadda waxaa lagu daaweynayaa isbitaalka. Ra'iisul wasaaraha wuxuu la hadlay maamulka isbitaalka in dhalinyaradaas la daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay ka war hayni doonto, waxaana u rajeeyey caafimaad degdeg ah. Waxaana ra'iisul wasaaraha ka tacsiyeeyey dhalinyarada kale oo ku dhimatay argagaxisadaas dhibaatada maanta ay u geysatay. Waxaa noo muuqata in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ciidanka laga qoro si argagaxisada looga safeeyo oo looga saaro dalkooda. Waxayna noo sheegeen dhalinyaradii soo dhaawacantay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ku biiraan haddii Ilaahay caafimaad degdeg siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha allaahu in la daaweeyo isbitaalka imaamulkana. Ra'iisul wasaaraha wuxuu faray in dhalinyaradaas sidii ugu habboon loo daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay. Waalidiintii ay ka dhasheen dhalinyaradan ayagana waxaan leenahay intii dhimatay sabar iyo iimaan Ilaahay anaga siiyo, inta kalena caafimaad degdeg ah Ilaahay ha siiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga guud ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka si dalkeena ugu safeyno oo ugu saarno argagaxisada, ee dalkeena inay ammaankiisa guud aan sugno. Marka run ahaantii booqashada ra'iisul wasaaraha waxay aad iyo aad faa'iido u lahayd in dhalinyarada moraalkooda kor loogu qaado, iyo waalidiintii dhalinyaradaada ka dhalay, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynaynaa kheer. Waxaan u sheegaynaa insha allahu dalkeena inuu ciidan yeelan doono, ciidankaas oo difaaci doono qaranimadiisa iyo gobonimadiisa. Waana salaamintiina. Sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay isku duubni, waxaana gabagabada uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii maanta ku dhintay wararkii ismidaaminta ah ee ka dhacay warshadii hore ee nacnaca haatan ah xarun ay ku tababartaan ciidanka militariga Soomaaliya. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.